dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa kordhinaysa dadaalada ku aadan ka hortagga nafaqadarrida caruurta iyo haweenka. Waxaana maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay lagu qabtay kulan arrimahaasi ku saabsan. Warkaas waxaa Baydhabo ka soo diray Siraaji Sheekh Isxaaq. Kulanka oo si wada jir ah u soo qaban qaabiyeen wasaaradaha caafimaadka heer federaal midda Koonfur Galbeed iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlayay sida ugu habboon ee looga hortagi karo nafaqadarrada mar walba la soo gudboonaata caruurta iyo haweenka Soomaaliyeed. Kulanka oo dhaha furay wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka Usmaan Cabdi Muuse ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha, dekedaha iyo madaxa mashruuca nafaqada xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Agaasimaha nafaqada wasaaradda caafimaadka iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed kulanka oo in muddo socday isla markaasina lagu lafaguray qodobo dhowr ah la xiriira sida ugu habboon ee looga hortagi karo nafaqadarrada mar walba la soo gudboonaata caruurta iyo haweenka Soomaaliyeed ayaa markii uu soo cidlaaday waxa warfidiinka la hadlay wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka Usmaan Cabdi Muuse ee Soomaaliya maanta waxay qabanaysaa barnaamij looga hadlayo dardargelinta nafaqeynta nafaqada waxay ka mid tahay waxyaabaha sida fudud looga hortagi karo markii la fiiriyo Koonfur Galbeed ahaana waa waxay leedahay dhul baaxadiisa leh ee wax walba ku saabsan nafaqada laga soo saari karo sidaas si la mid ah waxay haddana tahay meelaha ugu dhibka badan ama meelaha ugu dhibaatada badan markii arrimaha nafaqadarrada ay timaado marka si ilaha aan haysana ugu faa'iideysano aan u yareyno saameynta nafaqadarrada annagoo kaashanayno xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo hay'adaha ka shaqeeya waxaa maanta qabanay barnaamij lagu dardargelinayo kobcinta nafaqeynta waxaa jira caalamka markii laga hadlayo ilaa 60 wadan oo ku midaysan sidii loo dardargelin lahaa nafaqeynta Soomaaliyeena waxay ka mid tahay wadankii 54 ee ku biiro sidaas darteed maanta waa maalin weyn barnaamijka maamul goboleedyad waa lagu soo sameeyay qaarkood annagana waxaan dareemaynaa inaan nahay dowlad goboleed oo aada muhiim ugu yahay barnaamijkan marka sidaas darteed maanta waa bilow waxaan wadnaa wadatashi wadatashi waxaa kasoo qayb galay wasaarada kale oo ay ka mid tahay wasaaradda beeraha oo aada muhiim u ah wasaaradda xanaanada xoolaha wasaaradda kalluumeysiga wasaaradda ganacsiga wasaaradda waxbarashada annagana waxaan ahayn cidii hogaaminaysay sidaas darteed waxaan rajaynaynaa in talooyin wanaagsan ay ka soo baxaan Siraaji Sheekh Isxaaq warbaahinta qaranka Soomaaliya Baydhabo.